dhalinyarada ku shaqeysata YouTube-ka ayaa waayadii dambe aad ugu hawlanaa barnaamijka loogu magacdaray Brangi oo ah Kaftan Jilniin Wata, kaasi oo waxyaabo kala duwan dadka lagu sameynayo inta lagu guda jiro Brangigaasi. Dadka qaar ayaa looga naxsadaa wadooyinka qaar ee cidlada magaalada gudaheeda, ama kuwa qaar ayaa looga soo baxaa meel lama filaan ah. Saameyn noocee ayaa ka dhalan karta marka qof looga naxsado Brangi? Caqabad noocee ayaa kala kulmaan dhalinta YouTuber-ka? Rijaal Xasan Axmed waa mid ka mid ah dhalinta ku caan baxday saameynta Brangiyada. Rijaal Official ayuuna madax ka yahay. Mar badanna dhibaa kala kulnay, ilaa xataa askar intaa mid ku sameeyay inuu noo soo watay oo askarta ii sheeg intayna soo gaaray ka cararnay kuwa inay noogu imaadeen oo markii dambe u sheegnay, laakiin kamaray wax nagama qaadan. Waxa macquula kuwa oo naga tirtira ku dhaho intaa wixii samaysid naga tirtir mana anficina. Intaa nii soo bandhigna waxaa ka badan intaa tirtirno. Inta xataa Soomaalida badanaa marka wixii ku samaysid inay kaa yeelaan macquul ahay, laakiin kamerada fiiri salaan waa kaa diidaya marmar ma kaa yeelayaan. Midkii ugu darnaa wallaahi waxa waaye adar mid ugu dambeeyay oo taliya lahay qofka saaxiibka bajaaj uu saaran yahay, bajaajka anaa nin wada iska dhigayay wuu ku soo boodaa marka assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Marka dhaha taleefon ay soo dhaa waxay yidhi su qofta wuu qabanaa. Markuu qabto wuxuu leeyahay taliye ninkii waa hayaa, waa ninkii saas ninkii dheeraa ama ninkii xoogga lahay. Qofkii markaa waxay isleedahay taliyahan lagugu cay maxaa waaye taas waxa dhib badanaa kala kulanay saaxiibkii. Xataa marar jug ku dhacda xataa ilaa hadda waa muuqataa haraati ku dhacda saaxiibkay oo jug u geysatay. Waxa ma dharbaaxsha lagu dhuftay kuwa kala tuureen, yacni waxyaabo badanaa lagala kulmay. Kaas waxa u daraa mid jeebsiibahay oo qofka gacantiisa jeeb kale la galayo. taasna waxay khatare ahayd waxyaabaha halista waaye. Waxa nala sameeyey oo xataa dada markaa waxay isdhahan waxaan Jilniin waaye waa wax la isla ogyahay. Reality maahan, waa u sheegnay dadka wax dhana xataa marar qaarkood inta noo imaadaan ha fiiriyaan, yacni waxaa sameynayno ha arkaan. Adoo iska socotay lagu maana waa onkadaadan wariyaha shabeel u shaqeeya oo caanka hayay ii waran saaxiib waa fiicanahay jeebkaada gacanta la aadaa. Waxa lagu dhahaa ii tilmaam hotel dami, ii tilmaam hotel dami intuu ku yaala gacanta markaa tilmaam jeebkaada gacanta la aadaa. Jeebkaada gacanta nin la aada maxaa sameynaya saaxiibkii oo ku dhacda waxyaabahaas marmar inaan soo bandhigna waa aruurinaa mara soo bandhigi doonaa, laakiin badanaa fiidiyoyada soo bandhigna waa ka jarnaa. Waa dhalinyarada loo yaqaano warta entertainment. Waxa ay si maalinla ah qaabkan oo kale ugu jiraan Brangiga waxyaabaha loo yaqaano ee magaalada Muqdisho aadka maalmihii dambe uga caanbaxay, isla markaana baraha bulshada gaar ahaan YouTube-ka ay dhalintu si weyn ugu adeegsadaan, taasi oo saameynteeda aad looga dareemo iyadoo dadweynuhu mararka qaarkood looga naxsado waxyaabaha sidan oo kaleta lagu sameynayo. Sida hadda aad u jeedeena dhalinyaradu ay gacanta ku haystaan baangad oo markaasi ay qofkii dadweynaha ka mid a ama dhalinta ka mid aba soo maraya wadooyinka cilada oo noocan oo kale ah ay kaga naxsanayaan. Dhalinta Warta Entertainment ayaa si wadajir iga sheekeeyey saameyntooda Brangiyada, waxayna ii sheegeen in dadku ay aad u xiiseeyaan daawashada Brangiyada, daawasho badanna ay ka helaan. Wallahi horta Brangiga marka la sameynayo aad ay u adag tahay, wax fudud maahan. Markaa Brangiga sameynayno feedback wuxuu noqon karaa mid oo dhib badan iyo mid iska caadi ah. Qofka tusaale kale markaa ku sameysid kadib markaa u sheegtid waxaan inuu Brangi ahaayo, qofna wuu kugu farxaa, wuu qoslaa, wuxuu ku leeyahay waa qaadan kartaa, qofna wuu kula dagaalaabo, wuxuu ku leeyahay waxaan ma raalimkii iga dilayd. Horta Brangiga waxyaabaha aadku ula kulmnay waxaa ka mid ah horta Brangi aad sameynayna oo baangada sameynayna part 1-ka odayo nin waxaa jira a kusoo dhacnay oo iska dadka kale ah. Marka ilaa markiis meesha waxaa kaaga dhawaay rag diaspora oo la waardiyeenayay oo markaas gaari meesha maraysa qooqana. Marka ilaa markiis ninkii markaa Brangi ku sameynay asi falcelintiis waxay ahayd baabuurka meesha yaalay oo meesha maraayay ciidankii u wacday gurmad ahaan u wacday. Maanta waxay isdhaa kawankaa saaran tahay waa qalan toosdaa si aadis biirkiisa ciidankii waa imaadeen baabuurka kusoo degteen. Marka rag akhyaari ahayeen barnaamijka way fahmeen, kamerana tusay dheen wixii waa tusna marka okay dheen, xitaa qoryaan ugu qabteen. Laakiin ninkan si ugula dhacsiyaana dhib aheyd. Dadka qaar ayaa isweydiiyey wax ka dhalan kara saameynta Brangiyada qaar, kuwaas oo mararka qaar naftooda halis ku geliyaan dhalinyarada iyagoo daawasho ka raadinaya taageerayaashooda.
sikastaba sheekooyinkan ama waxa loo yaqaan barangiga oo waayidii dambe aad ugu caanbaxay baraha bulshada ayaa waayidii dambe magaalada Muqdisho dhalinyarada ku xamaasha youtuberka ama youtube leyda ay aad ugu daadsanaayeen taasi oo saameynteedana laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah baraha bulshada ee dadweynaha ku wada xiriiraan onko daadan shabeelle tv muqdisho